waxaan idiin digayaa idinka iyo idin kala digayaa gelitaan dumarka aada u gashaan ayaan idinkaga digaya. Nin saxaabiyoo ansaarta ka mid a ayaa wuxuu yidhi, yaa rasuul allah, afara'ayta alxam, rasuulka ilaahayow ka waran dumaashiga, waa zawjka ninka qaraabada la'a weeye, ina adeerkiis weeye, walaalkiis weeye, dhinacaasuu ka soo jeedaa. Hadduu ninkaas uu guriga gelahayo oo guriga dumaashidiisuu tagahayo oo gurigii walaalkiis uu yahay, gurigiina adeerkiis uu yahay, bal ka waran. Markaasaa nebigu yidhi, alxamulmowt, waa geeri, waa dhimasho ninka qaraabada kola ah oo adiga qaraabadaada ah oo gurigaaga tegahaya oo mar walba ku laalaabanaya, haweentii aynan ka xijaabanahayn isdabeecad baranahayaan, saacadduu doono uu tegahayo, nebigu wuxuu ku magacaabaa dhimasho calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ninkaan laga shakin mahayo, waa wiilaa abti u too baadiye ka keentay ama meel kale a ka keentay oo waxbarasho u keentay, midaad adeer u tahay, mid kola dhashay, mid ina adeerkaa ah, waxbarasho iyo nacfi baad la raadinaysaa iyo horumar inay gaaraan, gurigii ayay joogaan, gabdhahaagiibay isdabeecad barteen, xaaskaagiibay isdabeecad barteen. Nebigu wuxuu ku tilmaamay geeri inay tahay. Waaqicadaasna waxa weeyaan dhacdooyinka dhacaya oo culummada inta loo yimaado la weydiinahayo aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Nin oranahaya, waxaan arkay wiilkii aan keenay oo inta aan barbaarinayo waalidka aan u ahaa ayaan xaaskaygii ku qabtay, gabadhaydii ayuu mataqaana ur u yeelay, saas iyo sidaas ayaa dhacday. Nebi Muxammed baa wuxuu ku tilmaamay alxamulmowt inuu geeri iyo dhimasho u yahay, ma soo geli kara guriga. Hadduu soo gelayo waa in qof maxram ah oo haweenta maxramkeeda horagii uu joogaa, waa inuu waxa weeyaan meesha uu ka degan yahay guriga iyo la kala soocan yahay. Cunnada waa inayna u geyn karin gabar adigu dhasho ajnabi ka ah, waa in qof kale cunnada u geeya ama marka hore inta loo diyaariya dib dambe uu ka yimaada. Maahane waxa weeyaan dhaqankan aynu naqaano oo aynu ku dhaqmayno waa dhaqan dembi ah oo fuxshi ah weeye. 24 saacana ilaahay agtiisa dembi nooga soconayo, waa ilaahay looga baqaa subxaana wa tacaala. Waxyaalaha zinada fududeeya waxaa ka mid ah ghinaaga iyo heesta ka mid ah. Ghinaaga iyo heesuhu waa muxaram, waana bilijmaac. Fa akhar min 30 caaliman ayaana soo guuriyey ijmaacaas. Qofka heesaha dhegaystana waxa uu gaaraa marka dambe inuu zinaysta ayuu gaaraa. Walidaalika buu oran jiray Alwaliid ibn Yaziid, Yaziid ibn Alwaliid wuxuu oran jiray, iyaakum walghinaa, iska ilaaliya heesaha, ka digtoonaada, fa innahu yunqisu lxayaa, xishoodka ayuu nuqsaamiyaa, qofka ayuu damiirka ka baabiyaa. Wayahdimu lmuruu'a, muruu'ada ayuu dilaa oo dumiyaa. Waxa weeyaan wuxuu kiciyaa shahwada ayuu kiciyaa, oo qofku markuu heesaha dhegaysto wuu ka baxayaa xadka dadnimada iyo inuu isxukumo wuu ka baxahayaa, wuxuu noqonayaa qof jacaylka iyo heesaha iyo qurunka u jajaban. Hadhowtana waxa weeyaan ragna ka soo tegaya dumarna ma gaarin. Nin raga oo hees dhegaysanahaya waa doqonnimo iyo dullinimo weyn, ragna waa ka soo tegay dumarna ma una gaarin. Marka hiqinaagu waa muxaram, waa in layska ilaaliya. Yunbitu nifaaq, qalbiga ayuu munaafiqnimo ku abuuraa daa'imanna, dadka heesaha daa'ima ogow toobad xumay ku dhintaan, khaatumo xumay ku dhintaan, macruuf weyn. Daa'iman dadka heesaha jecel oo dhegaysta waxa weeyaan waxay ku dhiyaan inay khaatumo xumo ku dhintaan. Nebigeennaa yidhi sallallahu calayhi wasalam, layakuunanna min ummati aqwaam, ummaddayda waxaa laga heli doonaa qoomam, yastaxilluuna alxira walxariira walmacaadifa waalkhamr, xalaalaysta zinada xalaalaysta oo khamrada xalaalaysta oo heesaha xalaalaysta oo dharka xariirta xalaalaysta ayaa ummaddeeda laga heli doona. Markaasaa xadiidka aakhirkiisa nebigu wuxuu leeyahay, habeen intay seexdaan baa waxay dhici doonta qaar ka mid ah ilaahay daanyeero iyo doofaara inuu u bedelo oo u nasaqo. Waa inaynu walaalayaal zinada noocyeedo dhan la dagaalna. Waxaad ogaataan haddaad zina samaysid, ogow dembigaasi waa kugu maqan yahay. dembiga aad samaysay waxaa ilaahay kugu ciqaabayaa gabadhaada iyo ahalkaaga in cuquubadaas ay ku soo laabato. Walidaalika baa waxaa la yidhi, ninkii 2000 oo dirham haweenay oga zinaysta, reerkiisa waxaa looga zinaystaa birubci dirham, 1 dirham rubciis ayaa looga zinaysta. Aljazaau min jinsi alcamal, intay dadka muslimaadka gabdhahoodu kaa baxsan waayaan oo faaxishada aan la aadin inay gabdhahaaga iyo habaryarahaaga iyo adeer kuwa adeerka u tahay iyo xaaskaagu ay badbaadaan, ha u fadhin.
سيدا او ارغا خيسو اوغن خيسو فاحشه اولا ااداي ايا الهي سبحانه وتعالى عقوبه نوعا سو كلا ادغنا الهي كوغو سليداي سي اهل كاغي ددكاغو كوغو نبات غلان مسلمك الهي نبات.